madaxweyne farmaajo ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo oo madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah madaxda xubnaha warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ugu hambaliyey maalinka caalamiga ee xorriyadda saxaafadda madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida mar walba dowladda federaalk soomaaliya ay uga go'an tahay dhowrista xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda iyadoo talooyin muuqda loo amal la siiyey qeybihii kala duwanaa halkaasi kasoo qayb galay anigoo magacayga ku hadlaya waxaan rabaa in aan idinku hambalyeeyo maanta oo ah maalinka caalamiga ee xorriyadda saxaafadda annagu waxaan aaminsannahay saxaafaddu inay xor tahay xorna ay noqon doonto sida idinkuba aad qirteen waxaa hubaal ah in xilligan la idinla macaamilo si wanaagsan ama sidii ka hore waxaan idinku boorinayaa inaad sii laba jibaartaan dadaalkiina idinka oo sawir qurux badan ka gudbinaya dalka xoojinta muhiimadda iyo sidoo kale guud ahaanba sidii dalka horay ugu socon lahaa ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne farmaajo oo la hadlayey qaar ka mid a madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk soomaaliya ay door muhiima siisay sida uu sheegay horumarinta saxaafadda iyada oo dadaal ku bixisay ilaalinta xuquuqda warbaahinta lana meel mariyey shuruuc iyo sidoo kale xeer ilaaliyo u gaara saxaafadda si looga hortago tacadiyada meel ka dhaca ku ah warbaahinta ayuu sheegay farmaajo dhanka madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa madaxweynaha la wadaagay in laga maarmaan ay tahay in dowladdu ay xaqiijiso xorriyadda iyo madax bannaanida warbaahinta waxay sidoo kale soo gaarsiiyeen dhacdooyin iyo falal tabasho ay ka qabaan iyagoo ka codsaday in arrimaha wax laga qabto madaxweyne farmaajo ayaa xusay in shaqada wanaagsan ee warbaahinta soomaaliyeed ay u hayso dadka iyo dalka soomaaliyeedba si weyn isagu uu aaminsan yahay doorka iyo kaalinta xilligan ay ka qaadanayaan ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho applicationka fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto appka haddaba ka isticmaal taleefoonkaaga adeegyada IBS Bank